مناسبات مالنتا حسكا ديربيريستا سوماليلان ومدحوينها سوماليلان وقون دي إن صند والبلغبتو شن يتوان كابيشن أبريل أيا سيوين لغو حسي قودة هان ديغانة دي سوماليلان وحنا مناسبات دا هرقيسة يكاد عداي هولكن أو أي كسو قيب غلين مزولين وكمي دي هاي مدحوينة كحيقين كا سوماليلان إيو وزيركا الرمها قودها يسيد أوكالي وزارة دا ديغان كو أهقامين أيان وزيركا إيا قاسمها قودة وزارة داسي wasaaradda deegaanka ayaa sheegtay in maanta oo kaliya ay ku talagashay inay qaybiso degmooyinka iyo magaalooyinka dalka u qaybiso ilaa 150 kun oo geed oo loogu talagalay in la beero si kor loogu qaado deegaameynta dalka mas'uulka ka ahay waxaan doonahay maanta dhulaysiga ama jarista dhirku inuu marayo meel aad iyo aad u sareysa haddaba wasaaradda ka duuleysa dhibaatada ama afada soo korodhay sidii wax looga qaban lahaa waxay samaysay dadaal badan oo ugu horreyn waxaan ogaadinay sidii loo heli lahaa wax lagu beddelo dhuxushan ama jarista dhulka ee aafada ku ah cimilada ama isbedelka cimilada dhibaatooyinka ay keeneen si aan u badbaadino nolosheenna iyo lafdhabarteenna dhaqaalaha waxaa miisaanta dabadooda yaala shoolado iyo gaasas kala duwan oo ah tallaabadii u horreysay aad wasaaraddu qaaday si loo helo wax beddela dhuxusha labaatan kun oo jooladood ayaanu sanadkan in ka badan baanu bixinay 14 gaara waxaa naga caawisay hay-adda UN DP 2000 ilaa 3000 waxay naga caawisay hay-adda GIZ in allaaliya inta kalena hay-adaha kale ayaa goos goos u bixiyey 20,000 ayaanu maraynaa iminka oo firiya oo lacag ahayn oon qof walba 20,000 guri walba nidi oo dan yaro qaar madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Unigas Axmed Yuusuf Ducaale oo ku hadlayay afka shirkadaha iibiya gaasta la rabo in lagu beddelo isticmaalka dhuxusha ayaa waxa uu sheegay in shirkaduhu ay qiimo dhabis ku sameeyeen qalabka kala duwan ee ay iibiyaan waxaa la maanta 7 saaxiibnimo iraaca oo 7 aamannimo Soomaaliland oo dhan aad u timinay 15 agabka oo dhan ogaasti 17 ka ahayd ay maanta ogaasti 17 ka dadka sii jiray 15 halkaa kaga qaadanaysaan xukuumadda Soomaaliland waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay dadka ku waajibinayso in qof waliba ugu yaraan uu gurigiisa ka hormeero 3 geed oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda magaalooyinka deegaanada barasaabada meeyarada waxaan faraynaa in ay dadka qof walba ay gurigiisa ugu yaraan 3 geed in uu ka beero sharci baynu soo dejin doonaa hadda qofkii magaalada ninkii gurigiisa geed ka beeri waaya inaynu maxaa ku dhahdaa ee ganax saaxo ama dayalka deegaanka ka qayb qaatay wasiirada iyada iyaga simaayo shaqaalaha oo sawtii iyo dhammaanta xukuumadda kaga aadanay haddii wasaaradda arrimaha gudaha tahay haddii cid kasta oo bacalmaad hawshaas ku siisan tahay waa ugu mahadnaqeynay la raasha qeyo sawtoo ah waxa la yidhaahdaa waa naftaade naanida hadda sawtoo ma maalinta xuska dhirbeerista Soomaaliland oo markii ugu horeysay Soomaaliland laga xusay sanadkii 2018 ayaa sanad kasta waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxyaabihii laga qabtay dhinaca deegaanka ee dhirbeerista iyo ilaalinta waliba dhirta deegaanka oo la sheegay in faro ba'an ay ku hayso dhuxulaysato inta badan gubta dhirta deegaanka. Nuruddin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.